oohin ma yara qalbi waa kooy indho waa ka ooy haddana waa ooyoya oohin halahan ka badan ilkale isugoomo wax kale ahaayo hooyo malaha aan ahay madi aan ahay aabba iyo manoola hooyo iyo manoola walaal malihi madi aan ahay canshuurtii ugu dambeysay 2026 waa dhiibay waxaan oo dhan waa canshuur bixiyaan ahaa saan ku bixinay ilaahay ogaa maanta meel cidla leega soo istaajiyay waxay ku xiran tahay inaan lacag bixiyo dhulkayga ku heli karaa haddii kale dad kale laga iibinayaa lacag $32,000 abooska baxsanaysaa haddii kale nusboos 16,000 aad baxsanaysaa ala leeyahay haddii kale dhulkiina dadaan ka gadanayaa dadkii lacag leh ala gadanaa hadda iyo hor leh aan anaga gadanaynaa dhulkii noloshayda wallahi ilaahay baa xaalkayga og saakaba ilmahan quraac uma haya aniga subaxaas kula hadlaayo ilaahay iga sarreeyaan ku dhaartay wax u hayo male aan siiyo waa maamo Xaawo Maxamed Jaamac oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ka burburisay guryahooda hooyadan waa madi uma joogaan hooyo iyo aabbo waxay sidoo kale ifka ay ka fiirsanaysay hal gabar taasina aysan xilligan aysan meel ku sheegin markii ugu wardambeysana ay ku sugneed Yaman balse waxaa la joogaa caruur ay gabadheeda ay dhashay hooyadan ayaa sheegtay in gurigeedii uu ahaa guri leh sabarlog rasmi ah isla markaana uusan abasiib lahayn waxaana laga soo burburiyay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir xilligan waxa ay dulsaar ay ku tahay cidi islaameed oo ay sheegtay inay ka bixiyeen lacagta bishan haddii ay dhamaatana aysan haysanin hoy kale ay ku noolaato ehelkeeda qaraabada dawladda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayay ka dalbatay inay ku soo caawiyaan qarashkii ay dib ay gurigeedii ugu la wareegi lahayd maadaama lagu wargeliyay haddii lacagtaasi aysan bixinin gurigeedii aysan arki doonin magacaygu waxa la yiraahdaa Xaawo Maxamed Jaamac oo loo yaqaan Xaawo Maxamed Cooke abashadeedu waxay tahay aniga gurigii iyo xaafadii aan ku dhashay oo waalidiinteyda asal ilaa Talyaaniga aan lahayn ayaa leega jijibiyay marka nalaga jijibiyay meel oo ciirsan waaweynay jidana laga bixinayaa la yiri marka hore markii dambana alaabteedii iyo hantideedii oo dhan waa la isku qaaday ka tarbiila lagu qaaday ilmo yar oo Yemeniyiin ah ayaa qaxootiga Yemen ah aan ku hayo hal gabar aan qabay gabadhii ilmihii iiga tagtay igoo yaryariis ana ku korsanay meeshaas oo gabanta ah oo gurigaas ah anigii ilmihii hadda banaanka noola soo gamay meel oo ciirsan ma haysano hal guri dad noo kireeyeen bishina waa dhamaanaysaa lacagta hadda la siin waa la iska bixinayaa jika aan ku siireenaa jikadaas intii wax ilaahay kaaga saalaa jikadaas ku hooyo ani ilmihii jikada nama deeqdo meel ma haysano waa taa arkaysaan meeshaas aan fadhiyo waaye marka horta dhibkaasaa jira waxaan codsanayaa horta aan halkan si qaas uga salaamayaa aniga waalidiintii dhalay oo daafaha dunideeda ku wada nool aniga waxaan ahay gabadh Suuban Salxaan aan ahay madi aan ahay aabba iyo manoola hooyo iyo manoola walaal malihi madi aan ahay waxaan leeyahay hadduu hadalkayga cod dheer cod gaaban oo niigu soo gaaro abtigay Jaranaal Yuusuf Axmed Salxaan hadduu warkayga soo gaaro aniga waxa lay qabto lacag $32,000 abooska baxsanaysaa haddii kale nusboos 16,000 aad baxsanaysaa ala leeyahay haddii kale dhulkiina dadaan ka gadanayaa dadkii lacag leh ala gadanaa hadda iyo hor leh aan anaga gadanaynaa dhulkaas in lay soo celshaan rabaa reer Salxaan meel alaal meesha joogtaan Cabdinuur Cali Salxaan hadduu ima khlaayo inuu Cabdullaahi Maxamuud Salxaan oo u dheelayay madbacadda qaranka ciyaartooyda ka hadduu ima khlaayo waalidiinteeda hadda ima khlaayeen Saare Axmed Salxaan Caashi Maxamuud Salxaan Cabdiqaadir Maxamuud Salxaan inta dhimata Allah u naxariisto reer Salxaan meel alaal meelay joogaan waxaan rabaa aniga in lay gado dhulkaas 15,000 nusbooska dhiib leeyahay meel cid la xooranahay meeshaas adiga arkaysaan aan taaganahay waa kuwaana dukumeentiyaasheedii canshuurtii ugu dambeysay 2026 waa dhiibay waxaan oo dhan waa canshuur bixiyaan ahaa saan ku bixinay ilaahay ogaa maanta meel cidla leega soo istaajiyay waxay ku xiran tahay inaan lacag bixiyo dhulkayga ku heli karaa haddii kale dad kale laga iibinayaa
marka arrinteedu horta saasay maraysaa ee dhikaarkayga waa kaas guriga aan ku lahaa yaa ilmahayga qaxootiga Yemen waaye hasha gabar aan qabo ilmihii yaryariiska ay ii keentay guriga aan ku dhex karsado ahaa UN wax ima siiya aniga yaa waa kuwaasa ayeeyadooda ahayd meeshaas ayeeyadood ina ahay aan feelka ugu jiraa UNHCR way maqlaysaa UN way maqlayaan ilmahaas meela geemahayo halay soo kaco si degdeg ee lacagtan halayga bixiyo gurigaas halaygu soo celiyo si islaanimo hadee jirto ummaddu waa maqlaysaa reer salxaan siiba waa maqlayaan UN ko ilmahan aan ka tirsanahay way maqlayaan ilmahan meelaan ugu hooy ma hayo guriga degmada Cabdicasiis laanta dhagax buur ayaan ahayn anaga dadka isbartiibadii oo basuubeenka ma ahayn aniga wadan saarnaa dhagax buur jid caddaha ku geynaya beeka dirtadiisa guryaheena ku geynaya bajaajka albaabkeena looga dagaay waxaan laga bixinayaa 2 mitir qof kasta laga bixinayaa interlog aan ila saaraya intii anagoo sugayna waxa ka war helnay anagoo jiifno inii ka tarbiilna lagu qaado hal alaab oo la dhaaf aysan jirin ilmaha ay alaya nafta kala soo baxay aniga waa iska ciishooday waxa roor ma aqaan meel ka roor ma aqaan ilaahay umba roora xaqiisa ilaahay ay wata ilaahay madiga iga dhigay isagana haddana aniga isaan gargaar ka weydiisanaya isaan wax ka sugaaya waxaan jeclahay in la soo gargaaro gurigaas la gado la soo celsho lacagtaas la iga shubo saan hooygayga ebel waa ku qaday waa ku quuday wixii ilaahay calfo aan ku cunaay xabad rooti ani ilmahayga aan ku cunno aan ku qadno waa ku qarsoodeen maanta laakiinse meel cidla taaganahay meel cidla aan taaganahay meel maanta dadkii rabbi itbaad moodkayga laga bixiyo xataa ma haysto noloshayda wallahi ilaahay baa xaalkayga og saakaba ilmahan qoraac uma haya aniga subaxaas kula hadlaayo ilaahay iga sareeyaan ku dhaarto wax u hayo mala aasiyo meel aan ku carar ilaahay aheena malahan iyo ummadda muslimka inta maqlaysa marka waxaan leeyahay ummad islaan haday jirto hadii la maqlaayo warkayga waa maqlaysaan aniga iyo caruurta yaryarkaas aan ku soo basay qaxootiga Yemen ee aniga aan korsaday hooyadood iiga dhaqaaqday iyada xataa meel aan ku sheegin yaa Yemen iiga wareersatay waxaan rabaa in la iskaco dhulkaas lacagtiisa la iga shubo wallaahi 4 bil waa seegseegoya adiga inta kale darbiyada seexaneenay hal qof islaana noo soo kacay hal bishaan aan iga dhiibaaniyay bishiina hadda haday dhamaato asxaab waxa kugu faleenaa jikooyinkan meeshaanayto si saxid inta ilaahay ummadnay bixinaya la leeyahay marka ummad ilaahay aan wax ka sugeynaa dawladdu waxaan fariin u farayaa madaxweynaha inuu arintan wax ka qabto xasan sheekh maxamuud ra'iisul wasaaraha Hamza Abdi Barre dawladdu waxaan ku codsanayaa inay hadalkayga dhageysato si fiican ay u maqasho maanta ida dawlad noo ida garab noo inay arinteeda soo farageliso hooygayga leesoo celiyo oohin ma yara qalbi waa kooy indho waa ka ooy haddana waa ooyoya oohin halahan ka badan ilka la isugu ma wax kale ahaayo hooyay malaha ummadana way arkaysaa dhibki iyo calool xumada iyo caloolyoga aan ku jiro ilaahayna waa ii jeedaa subxaanahu wa ta'aala intii wax ii qaban karto inuu ilaahay wax u qabto waxa ay qabtaan lambarka leegala soo xariiraayo 5 88 25 eber 7